dhimashadu waxa ay maraysaa 418 qof oo ka kooban dhamaan gobolada dalka waxa dhamaan go'aan wadooyinkii buundooyinkii iyo eeborada yaraan iyaga naftooda dhamaantoodba waa xiran yihiin waxa xiran iskuuladii waxa xiran isbitaaladii dhamaantoodba agaab waa xiran yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدا عادة أنا وهيت هي عادة مارنت مسيبوين كقرنكا وحا أن أفراطن كساعبا سيدينا وربحين نوكو وان أكو صابصن سامين تقود وفتح هذه اللي نكو يشان قبيهان با قيبها كالدون دلكن إلا هدر ددك أنو ديوان قليني أما حكت أقود بيسي إلى 2 مليون إيشان بغلقون وغف كبضان أي ساميسي حل مليون كبضان نويكو بركعين لما شادو وحا إمارة سابقول يسديد إتوبان قف أو كاكوبان نمان قبل هذا دلك قودهان دادك إلا هادير الغارسيي غرغاركا وإلا بقول إتوباتن كون أو قف oo isugu jiraan hay'ad maaraynta masiibooyinka iyo aadahan la shaqeeya ee caalamiga ee ka shaqeeya ee dalka ee xaaladaha hadda ugu daran ugu dambeeyay waa Jubaland meesha la yiraahdo Qamqam oo u dhow magaalada Kismaayo oo dad inta badan ka soo qaxayay gobolka Jubada dhexe ee dhinaca bariga ay ka soo galeen waxa u diyaara dhinaca galbeed doon ila afar doomood oo diyaara raashin ba meesha lagu karayaa waxa kala odiyaa gawaaridii u daabul lahayd dhinaca magaalada Kismaayo iyo isbitaaladii iyo daawooyinkii la gaarsiin lahaa in xaaladaha kala ugu daran waa magaalada Jalaqsi iyo magaalada Boolaberde oo wabigii baladweyne ku soo fatahay magaalada Jalaqsi aad baa lagu deerinay xaaladeeda waxay maraysaa heer macluul raashinkii iyo daawooyinkii dhamaan ka go'an yihiin Boolaberde saas oo kale biyihiina saas oo fadhiyaan hawshanu insha Allah taala hay'ad maarayt masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adahan la shaqeeya insha Allah hawshaasi way ku tala jirnaa sidii aan u gargaar u fidin lahayn insha Allah saadaasha ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in weegan aanu roobab badan dii doonin magaalada Leedahay Afmado iyo Badhaadhe ee Jubada hoose ka tirsan waxa uga yar oo aan sida u badan ka dii doono iyo gobolada Waqooyiga ee dhinaca Soomaaliland waxa la saadaalinaya runta la qiyaasaya ilaa bisha 12ka 12aad aakhirkeeda ilaa 1,500,000 oo hektar oo dhul beereeda uu ku baaba'ay ku baabi'i doono waxa dhamaan go'aan wadooyinkii buundooyinkii iyo eeborada yaraan iyaga naftooda dhamaantoodba waa xiran yihiin waxa xiran iskuuladii waxa xiran isbitaaladii dhamaantoodba agaab waa xiran yihiin ilaa hadeer hay'adda Soomma iyo bulshada rayidka waxaanu gaarsiinay 17 doomood 26 kalena waxaa geeyay hay'adaha internationalka ilaa 34 doomood ayaan gabi ahaan u qaybinay magaalooyin kala duwan gobolada Jubada Hoose, Jubada Gado iyo Hirshabeelle. Waxaa noo yimid 25,000 oo tan oo raashina oo naga timid dalka Ruushka oo hadeer dejintiisa lagu hawlan yahay oo raashinkaasi qiimtiisa iyo gargaarkii loo fidin lahaa la bilaabay waxaanu gaarsiinay 600 oo kiish oo raashinkaasi ka mid ah oo u dhiganta 207 tan magaalada Mahadaay Shabeelle dhexe waxaa kaloo dhaqaaqaya maanta ilaa bari ilaa 600 oo kiish oo kale magaalada Jalaqsi gobolka Hiiraan waxaa kaloo aan rabnaa insha Allah inaan laba doomood weegan gudahooda ee magaalada Kismaayo aadaan oo min kun tan ay saaran tahay hal doon ayaa kuntan saaran tahay oo u socota magaalada Hoobyo iyo doon kale ayaa magaalada Garacad insha Allah taala sida aad la socotaan hay'ad maaraynta masiibooyinka waa hay'ad runtii 14 bilood hadeer jirsatay dadaal badan gelisay sidii isku nahowlisay sidii dadka ama bulshada Soomaaliyeed gargaar degdeg ah u fidin lahayd waxaa noo soo socda runtii raashin aad u fara badan dowladda Ruushka waxay soo wadaa 25,000 oo kale oo tan oo raashina waxaa soo socda ayaan raashina soo wadaa dalka China, Iraq, Imaaraadka iyo wadamo kale runtii beesha caalamka indhahooda waa nagu soo jeesteen gargaar badan bay noo fidinayaan laakiin waxaa meesha ka maqan dhaqaalihii ama miisaaniyadii lagu maareyn lahaa howlahaas oo dhan hay'adda maaraynta masiibooyinka kaligeed ma kaafiso mana awood badan awooddeedana ma laha
وحن رنتي أن آدي آد وسو تشيدين برشلة الصومالية قرب ساكني آد مارنت مسويينك وحن آد هالعيلنا دود فدرالك الصومالية حفيزك مدحينها حفيزك الوزارة حفيزك الوزارة كحجينك قلها وزير هذا اللي بعنا ذا دمان تطبع سيدا يقرب ساكني آد مارنت مسويينك وحن رمنا إن قرب ساكا سلسي لبجبارو oo wixii awooda ee xagga logistics ka ah oo lagu maareeyo raashinkan in insha Allah ta'ala dadaalkeeda la galo hadii waxaanu raashin dhamaan noo yimaadaan waxay isaga naga filan yihiin runtii ilaa 6 bilood oo soo socota ama ilaa 8 bilood ugu badan hal sano in aanu isaga filano raashin dadkaas la gaarsiiyo oo sida ugu dhaqsaha badan oo la gaarno runtii dadkaas baahida degdeg ah hayso waxaan kalo hadda madam Eroobki hadda soo yaraadeen laga baqayaa in ay cudurro badan cudurrada faafay ka dilacaan waxaan iskaashi dhow la yeelanayna insha Allah ta'ala National Health Institute ka oo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka aan kooda shaqeynayna insha Allah xuk rasmi ah si aan u heli lahayn oo daawooyinkaasna loo gaarsiin la insha Allah ta'ala waa inoo insha Allah mar kale iyo warbixinta soo socota assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh